xirsi xaaji cali xasan hogamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani isbahaysiga mucaaradku laba kursi buu ku guuleystay guddoomiyaha ama fayeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad waa see dareenkaagu maanta walahi walaal dareenkaygu aad buu sarreeyaa aad baan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay inay soomaaliland u soo baxeen xubnihii isbahaysiga mucaaradku ugu talagalay oo laba xubnood ku guuleysteen waxa weeye inay jeerkii ama spiikarkii ku guuleysteen sidoo kale waxaan ku faraxsanahay xisbi ahaan iyo mucaarad ahaan waxaan ku faraxsanahay xisbiga mucaaradku ay heleen taan ku sheegayo marka saddexaad anigu waxaan ku faraxsanahay saaxiibadii aan waday inay ku guuleysteen baan ku faraxsanahay marka alxamdulilah rabbil caalamiin soomaaliland waa u guul xisbiga mucaaradku waa u guul anigana guul bay itay saaxiibaday intii aanu kuliga ku ahay inay kaga shaqaynayn cabdirasaq khaliif axmed waxa uu ka mid ahaa xubnihii aad hogaaminaysay 2015-kii iscasilay adigoo aqoon u leh cabdirasaq maxaa golaha uu ka bedeli karayaa dhanka la xisaabtanka xukuumadda cabdirasaq waa saaxiibkay waqti dheer aanu saaxiib ahayn waa nin aqoonyahana waa nin soo shaqeeyey hadday tahay siyaasadda hadday tahay ganacsiga hadday tahay aqoon bulshada guud waxawey waa nin intaba ka soo shaqeeyey u firfircoon degen dadwad leh akhlaaq iyo edaab iyo diinba aan ku aqaano aad waxaanu aaminsanay inuu intii suurtagala wax ka qaban doono iskuwadka hadday tahay hadday tahay hogaaminta hadday tahay horumarinta intaba waxaan aaminsanay inuu wax weyn ka qaban doono mucaaradkii haddii laba kursi oo shirguddoonkii ay haystaan dhanka midaynta ee golaha maysleeday waad ka shaqayn doontaan maadaama mucaarad iyo muxaafid loo kala jabay ood ogeyd xifaaltanka idinka dhexeeyey intii ololahani shirguddoonka ee doorashadu u soconay xifaaltanka doorashadu waa wax iska normal ah oo waa lagu tartamaayo waa lagu qaybsamaa sida cabdirasaq uu guddoomiyuhu ka sheegay khudbaddii uu golaha ka jeediyey inuu isku wadi doono uu ballan qaaday iyo sidii goluhu markay doorteen si dhammaystiran ay u wada sacabiyeen u soo dhoweeyeen ayaan aaminsanahay inay golihiina uu isugu keeni doono aanay doorashadii xinifteedii intaasay ku dhammaatay marka wax insha allahu tacaala aan wada jir iyo wada socod ahayn ka dambeyn maya golaha uu kelin isaga maanta isku baha aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xirsi xaaji cali hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani